salaam gelin waxaan maanta aad ugu faraxsanahay una mahadnaqayaa xogtii ballaarayd ay soo gudbiyeen guddiga dib u sixidda shaqaalaha. Markii aan xilka la wareegay, laba shay ayaan markiiba ka bilaabay. Tan koowaad, markiiba waxaan codsanay in degmada lagu sameeyo baaris oo hanti dhow ku galo si nidaamka maaliyadeed loo saxo. Baaristu ma aha in markaa qof dembi ku jira la qabanayo ama la baad baadi goobayo, laakiin waxay tahay nidaamka maaliyadeed in la saxo, kadibna talooyin iyo habraac la soo gudbiyo, kuwaasna hadhow lagu dhaqmo. Tii labaadna waxay ahayd inaan dib u habeyn shaqaale guddigan oo maxamed faarax ciise gaashaan iyo kaatu ay ka mid yihiin iyo aqoonyahan kale ayaa waxaan si khibradooda iyo aqoontooda aan uga faa'iidno. Waxaan ka codsanay inay dib u habeyn dhinaca shaqaalahaan samaynayno, kadibna ay dib u habeynta naga caawiyaan. Iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa, riboorkoodiina waa midkan maanta halkeenu kula wadaagay. Waxaa xusid mudan intii ay wadeen baaritaanka ku jireen, waxaan sameynaynay khaladaadka ay arkaan intooda badan waxaan ku saxaynay, isla markaasaan saxaynay. Qofkaani meesha kama tirsana, mana shaqeeyo. Waxaanu aragnay dad Maraykan jira, dad qaar xeed Muqdisho ku dhintay oo mushahar uli qaata. Waxaan sameynay waxaasoo dhan meeshaan ku saxaynay. Mar walba waxa weeye wixii khaldan waa ka saaray. Dad badan oo aan magaalada jooga oo aan shaqaynin oo mushahar qaata baa jiray. Maxaa la yidhahdaa, intoodii badnayd meeshii baan ku saxnay. Talooyinka kale noo soo jeediyaana meeshaan ku qabanaynay. Maanta oo Ilaahay maadiis waxa ah dhammaan shaqaalaha degmada jooga waa shaqaalaha rasmi ah. Qof walba fayl buu leeyahay, CV-giisii baa ku jira, warqadii lagu shaqaalaysiiyey baa ku jirta, sawirkiisii baa ku jira, darajadiisaa ku jirta, qaybta ka tirsanayaa ku jirta. Aad bay hadda urursan tahay, aad baa waxaan uga mahadcelinaynaa marka taageerada noocaasa iyo maaragtay baaristaa wanaagsan ay na siiyeen. Waxaan kaloo aad mahadcelinayaa shaqaalihii degmada oo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, madaxyada qaybaha iyo taliska ciidanka iyo dhammaan intii iyaguna shaqada qayb ka qaadatay. Iyagana aad baan u mahadcelinaya. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahnaayeen system in lagu saxo. Qaybta shaqaalaha waxaan ku talagalnay markaanu figar ahaan u saxnay oo qof walba uu nidaam leeyahay inaan u sameyno nidaamka casriga ah ee maxaa la yidhaahdaa isdiiwaangelinta ama attendancy-ga, oo qofku markuu shaqada yimaado uu suulka saaro, markuu shaqada ka baxayana suulka saaro, si waqtiga uu shaqeeyey loo ogaado. Iyadana insha allahu tacaala dhowaan baan systemkaasi howlgelayaa, waxaana lagu xiri doonaa bayroolkooda ama maaragtay mushaharkooda. Qofku maalinkii uu shaqeeyey oo nidaamka uu marayna mushaharkii uu helayaa, markii uusan shaqeynna mushaharkii waa ka go'aya. Insha allahu tacaala dhowaan baan shaqeynaya. Qaab dhismeedka degmada oo ay talada ku bixiyeen isagana dib u habeyn baa lagu sameeyey, wuu dhammaystiraya. Qaab dhismeedkii waa yaalla, wax walbaana qaab dhismeedkeeda iyo guud ahaan degmadana waa dhammaystirnay. Dhinaca masaakiinta oo ay taabteen oo yidhahdeen maanaan arag, waxa weeye masaakiinta hadda halkan ku qorani waa dad curyaama, wayn dhala iyo kuwo aan waalid lahayn. Dad badan aan waalid lahayn baan korinaa oo laga helo meelaha ayaa waxaan samaynaa. Dad baan u dhiibnaa, dadkaas aanu ku ogaanaa. Dad marka imaan kara oo meesha la keeni karo badanaa uga badna, laakiin annagu waa xaqiijinay intaan hadda degmada joogay, intaan lacagii ka joojinay baan ku nihi dib ha loo rajistar gareeyo xafiiska guddoomiye ku-xigeenkan hoos geeyey. Qof walba dokumenti cusub baa la geliyey, sawir baa laga qaaday, meel joogana waa la yaqaanaa. Waxyaabaha talooyinka badan ay soo jeediyeen aad ka wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha mushaarkooda iyo gunooyinkooda iyo dhaqaalintooda iyo waxaasoo dhan la kordhiyo. Aad baan ugu faraxsanahay in taas la sameeyo, laakiin wax badan waxaa na xadidaya tabarteeda dhaqaale oo aad maaragtay u hooseysa. Hal qodob baan awoodda isugu geynay oo ah qof degmada ka tirsan oo soddon bari soo shaqeeyey inuusan mushahar waayin oo uusan oran bishaana shaqeeyey mushaharkiina ma qaadan. Intii aan joogay bil kasta mushaharkii qof walba uu qaatay, qofkii uu ka maqan yahay inaanu igu leeyahy. Way jiraan dad badan oo waayeel ah oo degmada ka shaqeeya oo shaqadeeda ku waayeel noqday in waxay u baahan yihiin la dhaqaaleeyo. Anigu hadda si kale uma dhaqaalayn karnee, shaqooyinkiina way hayaan, wixii ay qaban waayaanna waa ka bedelnaa. Laakiin weliba jiro xeer pensionka
oo qofka meel u yaallo oo shaqada marka howlgab noqdo lacag u soconayso isagu shaqadiisa iska joogayo Puntland-na kama diyaarsana degmaduna ma awoodo iyadana. Intaasi guud ahaan waxaan kaga noqonayaa maxaa la yahay systemkii halkan ahaa maxaa la yahay qoraalkii iyo talooyinkii soo jeediyeen. Waxyaabo kale waxaan ugu talagalay inaan ku sacno systemiyo kombyuutar oo aan diyaarinay. Dhinaca dhaqaalaha waxaan samaynay qaabka lagu maamulo financial management information system oo ay degmada Garoowe tahay degmadii koowaad ee uu ka hirgalay oo hadda la isticmaalo oo dakhliga iyo kharashka iyo biilasha iyo wax walba waxaan ku saxnay in la geliyo systemka. Sida hadda ay sheegeen boonooyin looma baahna, qof kasta oo guri laga canshuurayo ama maxaa la yidhahdaa laga canshuurayo meherad ama ganacsi waxaa loo geeyaa invoice. Invoice-kaasa waxaa ku qoran wixii laga rabay. Qof walba oo shaqaalaha oo u tagaana inta inuu ka soo qaado maana wax ka duwan ma keeni karo, sababtoo ah kombyuutarkii baan laga helay waxaa wax ka duwan. Marka hadda systemkaas waa la saxay, arrintaas saasaa ku saxnay. Qodobka labaad waxaan sameynay dhulka oo isaguna mushkilad ahaa. Waxaan sameynay system kale oo GIS la yidhaahdo oo ah in dhulka oo dhan la geliyo kombyuutar, daatada qofka la xereeyo, la dhammaystiro. Systemkaas hadda wuu dhammaystirmay, uu shaqo bilaabay. Loo soo cabiri mayo marka loo tegayo mitir la qaadan mayo, waxaa la qaadanayaa GPS afarta koonaa guri dhulka laga soo qaadayaa, kadibna systemkaa la gelinayaa. Khariidada meesha ka yaala soo baxaysa, dokumentigiisay ku soo baxaysaa, weligeed intuu taariikhdu jirtana dhulka waa la helayaa meel la kulloomayo. Systemkaasna waxaan ugu talagalayaa nooca xagga dadka dardigista awalba waxay ahayd degmada Garoowe tan ugu horeysa. Qof kasta oo dhalasho iyo sugnaan iyo kaar doonaya si nidaam computerizer oo aada u caalamiya bay lahayd. Systemkii uunbaana hadda si fiican u shaqeeya, annaguna aanu hadda noqonay qayb upgrade ku samaynay oo hadda meel fiican maraya. Waxaan kaloo soo wadnaa system dadweynuhu ay kaga qayb qaadanayaan degmada howlaha ka socda, talooyinka ku dhiiban karaan, mashaariicda ugu codayn karaan, barjetka iyo marka la dejinayo miisaaniyadda ay qaybtooda ka qaadanayaan oo ay tala ka soo dhiibanayaan. Insha allah systemkaasna sanadkan intuusan dhammaan ayaan hawlgelinaynaa haddii rabbi. Guud ahaan shaqooyin badan baa hadda socda oo degmada laga wado. Waxaa ka mid a kontroolada magaalada waa ka rarnay si magaalada ay u fido, maxaa la yidhahdaa dhulkuna uu qiimihiisu waxoogaa ula difmo si loo dhisto. Insha allahu tacaala tobanbalaanna waa samaynay oo magaalada qaybo ka mid a ayaan tobanbalaan wanaagsan u samaynay xagga naasa hablood, xagga waaberina insha allah waa wareegi doonaa iyadana waa dhammaystiraynaa. Qaybaha kalena insha allah waa ku xijin doonaa haddii rabiidmo, laakiin hadda qaybtaasaan dhammaystirnay. Waxaa kaloo laga shaqeeyay bilicda magaalada oo waxyaabo badan baa kusoo biirinay, barxaddii wax laga bedelay iyo aargooyin iyo arrimo kale. Maxaa la yidhahdaa wadooyinkii hore u socdayna meel fiican bay marayaan oo 7 laami oo aan ku talagalnay inay sanadkan dhammaystirmaan. Waxaan filaynaa inaan 13 December la furo kuwa hadda socda ay dhammaystirmaan. Waxaa jira qorshayaal soo socda oo ay ka mid yihiin wadooyin cusub iyo buundooyin oo ay ka mid tahay buundada isbitaalka oo aan filayno sanadka cusub inay bilaabato haddii rabiidmo. Aan ku samayno wadooyinkii hore intaynu kuwa cusub dhisanayna waa kuwa horena ka dayacmeen, waa jajabeen, waa burbureen, iyadana waxaan rabnaa dayactir inaanu samayno haddii rabiidmo wadooyinka iyo buundadaba haddii rabiidmo. Waxaan kaloo rabnaa insha allahu tacaala oo aan qorshihiisii soo dhammaynay in Garoowe biyo macaanay hesho 2021. Waxaa la bilaabi doonaa daraasadii sanadka dambe 2021 biyo macaan, lacagteedina waa la hayaa alxamdulilah. Waxaan kaloo samaynaynaa drainage oo biyaha magaalada, magaalada markay dhisantay waxay isku celisay biyihii, biyihii hadday isku celisayna waxay u baahan tahay si looga saaro. Magaalo weyn bay noqotay oo si caadi uga bixi jireen, marka system drainage oo biyo raacaan oo maaragtay tooga geeya, isagana sanadkan daraasadiisaan bilaabaynaa insha allah inaan soo dhamaystirnaa rajaynayna. Waxaa jira magaalooyinka waxay leeyihiin magaalooyin kale oo lala mataaneeyo oo ay khibradda iyo aqoonta iyo qalabka ka faa'iidaan. Hadda hal magaalaa jirtay oo wadahadal degmada Garoowe ay wadagaleen oo Gebze la yidhaahdo, Gebze la yidhaahdo waxay ku taallaa wadanka Turkiga, laakiin lama sii wadin xilligii cabdinuur guddoomiyaha ahaabay la bilaabay, laakiin lama dhammaystirin. Hadda waxaan rajaynaynaa waxaa soo dhammaystirmay magaalo ku taalla Maraykanka oo la yidhaahdo Brooklyn Park iyo magaalo Turkiga ku taalla Konya la yidhaahdo,
labada bayna la mataanayno insha Allah ta'ala sayn khibrad iyo aqoon iyo qalab ku faa'iino ayadana hadiyaran hawsheeda ku jirnaa aan intaasi waa uun dulmar yar aan hadda hawshan ku taxluqin laakiin waxaan dadweynaha ka codsanaynaa wada shaqeyn waxaan rajaynaynaa inay iska ay garab taagaan hawlahan wadno waqtiga iyaga iyo aqoontayada iyo dadaalka iyaga waxaan gelinaynaa degmada insha Allah ta'ala anigu ka shakhsi ahaan ganacsi baan ka yimid shaqooyin badan baan haystay xataa dakhli badan baa soo geli jiray laakiin hadda waqti badan baan halkan geliyaa dakhligii aan iga soo geli jiray igama soo gala laakiin waxaan diyaar u ahay inaan nafteyda u huro marka dadkan waxaan rabaa isgaragtaa inay sameeyaan waxaan kaloo ina kulanta in leeyahay inaynu isku tashi samayno oo wax badan aynaan ka sugin in cidii loo qabato waa inaynu wax qabsanaa haddii cidii wax loo qabanaysa inaga waxaynu qabsanayna waa inaynu ku taageeraa laakiin haddaynu sugno oo intaynu fadhiisano dhanaa dad baa wax ka sugaynaa waxba inoo dhammaystir mooye arrintaasi qorshahan ku samaynay wuxuu ahaa halhalka dollar ee laga qaado korontada iyo biyaha iyo kuwo kale oo laga yaabo inaan meelo kala saarno waxaan ugu talagalnay inay noqoto isku tashi in awoodsiiya inaynu inagu waxaynu qabsanno inaba cid kale ka sugaynin oo aynu noqono dad iyagu doonaraha wax bixiya laakiin innagu aynaan noqon dad mar walba iyaga wax la siiyo oo baahnaa marka wax badan baynu qabsan karnaa haddaynu iska waxa qabsan ku shaqaysano ee aan isku tashanno canshuurta iyo qaaraanka iyo waxyaabaha kale ee dadka looga baahdana waxaan aad uga rajaynayaa inay u dhagan uglaadaan waxalaale wixii aan idin ka qaadno insha allahu tacaala degmada iyo dadkeenu ku celinaynaa qof walba dantiisa khaasa uu qabsan karaa laakiin danta guud eena ka dhacaysa waxaynu u baahanahay waxaynu ku qabsanno